مناسبة لغودة فرية إسبتال عصب أو لغو مغادري قوليد إسبشاليستي هسبتال أيا لغو قبطي مغالا دا مغدشو محمد حسن قيس أيا وربحين تان إنو صودري إسبتال كانو أحمد سي عصري هلو قلبي أيا وحالك دا فرية مغالا دا عاصمة دا مغدشو وحانا مغدشو كهر جيريي دكتور أحمد يوسف قوليد أو أحد أختر مدبادن كسو جري أريما حاف ماتك إيو حوقب شادة بلشادة isoo ka soo shaqeeyay isbitaalada dhowr ah kuwaas oo bulsho badan u fidiyay adeeg caafimaad oo dhameystiran xafladda furitaanka isbitaalka cusub ee Guleed Specialist Hospital waxa ka qayb galay xildhibaano siyaasiin dhaqaatiir iyo mar sharaf kale maamulaha guud ee isbitaalka takhasusiga ah ee Guleed Dr. Ahmed Yusuf Guleed ayaa ka sheekay adeegyada caafimaad ee isbitaalka uu qaban doono isagoo xusay inay keeneen qalab caafimaad oo horey dalka aan u oolin shacabkana ay waad jireen dalka dibadiisa alxamdulillaah شاید تون سری کدی و هوی نه اسپتال. من تهر و حالا گری آدی تی بی لوس و خور بکن اولی داری من اسکس و حقیقی ما هن مقال دنار. سو این تا شاید تون کسانو دادن که انسوگی ما هن علی کلیه دقتی بدن علی ودی شغل بدن علی ودی داد بدن عافیت کلی ودی اکثری من تمد علی کلیه آن کاری ما. لکن ود داد لو ذكرت نتفضل أكتر الكلام نتفضل السوفيا. and لو يكون إيو لحدي أيام دي بوجت هيك أيام كل أطفال قال الله سيد جندرت سد حسن أيام جنوبي 2009 كي أيام أمسوا لابتة سومالي هركيس أمسوا لابتة أيام عمر كان لي سودي بي إن أنا فرع شباب كهور ونحن كلا فرع أو آ microbacteria shepard ka lagu baaro resistance lagu baaro inta system ka shay iyo inta free lagu shaqeeyo waxaan salaay qofal kun oo bukaan saddex sano iyo toddoba bilood waa u shaqeeyay and then wali inta aan kuma ekaanin niyaddii aan lahaa oo aan waday laakiin inaan wali aan bulshada aan u sii dhowaado horumarka aan u sameynahayna aan ku sii dhaweeyo taas waxay keentay inaan bilaabo isbitaalkan ku fakarkiisa xildhibaan doktor cusmaan maxmuud dufle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya ayaa doktor axmed yuusuf guuleed oo isbitaalkan cusub hirgeliyay ku amaanay furitaanka isbitaalka isagoo xusay in wax badan uu ku soo kordhin doono adeegyada caafimaad ee laga helo magaalada muqdisho waxa way horta runtu waa hambalyo aan rabaa inaan u gudbiyo professor Axmed Yusuf Guuleed iyo wiilashiisa iyo dhammaan intii hawshan runtii aad iyo aad baaxadda leh ka soo shaqeysay maxaa yeelay waa isbitaal casri ah waa isbitaal runtii u adeegaya bulshada waa isbitaal sida hadda weliba loogu tabiyay professorka qaybaha kala duwan oo muhiimka u leh bulshada ka kooban waa isbitaal tasiilaad kala duwan aad u leh oo waliba tasiilaad casri ah yacni loogu talagalay qaba runtii waxaan leeyahay waa hambalyo waa wax weyn oo runtii ku soo kordhay maaragtay isbitaalada jira maanta iyo maaragtay runtii tasiilaadka caafimaad ee magaalada Muqdisho ka jira mas-uuliyiintii kale ee kulanka ka qayb galay ayaa doktor Axmed Yuusuf Guuleed ku amaanay hirgelinta isbitaalkan cusub maxamed xasan qays rtn tv magaalada muqdisho